qaraabadii ma xiriirisaa aabbaha arrinkiisii? Wixii ka soo jeeda ma xiriirisaa? Hooyadaa arrinkaa ka soo jeeda ma xiriirisaa? Ma og tahayse cimri dheer iyo arsaaq waasica in laga helo xiriirinta arrinka? Su'aashaa isweydii awlaaddaada. Waa tan maanta jirta wey. Magaalo haddii la soo galay oo hanti la yeeshay qaraabo lama yaqaano, ehelkii gaajay u baaba'ayaan, waa adeerro, waa ilmaadeerro, waa eedooyin, waa habaryaro, waa muxuu ahaaye qaraabo, waa xigto. Gaajay baaba'ayaan, isaguna waa milyaneer, meeluu kala geeyuu la'yahay. Qaraabo goys wey. Walaa yadkhulu aljannata qaaticu raxim. Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday ninkii qaraabadiisa gooyo inuu gooyo. Nin walowba riximkaaga xidhiidhi, qofka riximkiisa gooyana cuquubo adag baa ku dhacaysa isaguno aakhira intaan la gaarin. Qofkii jecel cimrigiisa in loo dheereeyo, ilaahay cimri dheer oo cibaado leh oo sharaf leh oo cizo leh oo taran leh allah inuu siiyo jecel, risqana ilaahay inuu u waasiciyo. Risqu wax la cuno keliya maaha, cilmigaa ka mida, caqligaa ka mida, awlaaddaa ka mida, ehelkaa ka mida, diinta iyo sharafta iyo nolosha iyo maalkaa ka mid a, inuu u ballaadhiyo oo u waasiciyo qofkii jecel. Geeri xun iyo khaatumo xunna inuu ilaahay ka badbaadiyo qofkii jecel oo ku farxayaa, laba qodob ha sameeyo. Ilaahayna ha ka cabsado, cabsida ilaahay qalbigiisa ha ku weynaato, qaraabadiisana ha xidhiidhiyo, buu nebigu yidhi calayhi salaam. Maalinta aakhiro marka siraadka la marayo, afka hore ee siraadka laga gelayo, waxaa taagan dhanka midig nebiyadii iyo rusushii ilaahay soo diray, maadaama ummaddoodu ku soo qulqulayso ay soo marayso. Nebi waliba wuxuu u lix jeclaabayaa ummaddiisii oo wuxuu jecel yahay inay samata baxdo badbaado. Xaggan bidixdana waxaa taagan riximkii oo iyadana ballantii ilaahay u qaaday sugaysa ciddii goysay. Adduunka markii la joogay dhab way qabsanaysaa, iga tegi maysay leedahay xaggan igu leexo, waa ku dhigaysaa. Ka ay ku dhigtaana horaa naarta loo weydaarinayaa, war ma leh siraadka inta la weydaariyo baa durtaba naarta daf la siinaya.